السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصاحبكي سعيد حقا إيه صاحبكي أحمد صديق أو ده صعودة أحمد مي أحمد حقيق قبطي أحمد آوي واكن أحمد هيا أحمد وانشوغا أدبن إيه سلام يا داو ديال ميلر مجرين شقضا كوب النايد مركا أحمد وانشوغا أحمد إيه أنيق هتا داركتان سبورد يقل إيه إنه محاكو حيقا حساب وران أشيغي صاحب موقال كان أدو عجيب بنياي واكو سكو رفشو نمبر كساقالك أح أو عصب أنيق الشار كيسة قرن كيسة محن كره سروال كيس كبيس سون كيس ساعديس لمبر سقال واهي سن وايي وانا يسوي بس كسوقت بقفك هاي سنه ادي كوت الله هب كل مره مرك انا كنت سو عصب اد الى سو او كفد سيدي هره تصاله تطوب بقول لباتن الى لبا حدي لو دفتو سغاشن الى سغال هب كان ان كوت سيدونا حدي اد راعدو هب كان oo ahab keenii hore ee iskuulkana lagu soo baray waa shaqo dheer 7 shaqo 8 shaqo ayaa la qabanaya 92.18 dig hal wado hadana 92.18 halkii ku darsii wad qaybtan dhame hadana qaybta kala soo dhame isku soo dar waa shaqo dheer waxaan ku tusayaa hab kab fudud habkaas muxuu noqonayaa jawaabta muxuu noqonayaa marka koowaad qaadidan ku baraya markay sagaalshan iyo sagaal tahay ilaa sagaal kaliya horan ku toos ku soo toosay laba tiro markay tahay hal qaacido oo iska ka bedelay baan ku toosayaa okay number kan u dambeeya tiro tiro kasta number ka u dambeeya waxaad ka jirtaa 10 meela socotaa si wanaagsan okay number kasta ee u dambeeya maxaad ka jareysaa 10 okay number kasta ee ku xigana waxaa laga jarayaa sagaal haddii tirada sii korodho oo number kale halkan fuulo halkana sagaal kale ay noqoto halkan wali sagaalkii laga jarayaa oo ku tusi doonaa tusaalahaas laakiin haddii waxaad ii xusuusnaataa markasta numberka u dambeeyay waxaad ka jirtaa 10 numberka ku xigana waxaad ka jirtaa 9 inta misla fahamnay okay shaqada jawaabtan bilaabaya mar okay 9 laba ka jir 10 laba ka jir waa 8 8 already jawaabti koowaad ee kan waan haystaa way okay jawaabti labaad okay 9 laba ka go 7 okay labadan iyo labadan jawaabahoodi waa taaba jawaabti soo bixi doonta ay way maxaa ii haray numberkan waa 7 soo maaha si wanaagsan numberkaas u horeeyna markasta waxaad ku dartaa hal 8 buu noqonayaa marka 7 hadii hal lagu darwaa imisa 8 okay 8 di marka waxaad ka jirtaa تضاب غلاتي اللي بسديت كجر تضاب غل وما بهنيت مركا لبي لباتنس إلا تو إلا نصور تضاب غل بانو حيتاي نمبر كلو كوب بحنية هل كان كويا لا صح مركا لبي سديت مكا قويسا مي محان سمعين يا هلو سماها هل كان صوق هذا صح أوكي لبي إتوب سديت كجو أفر أفر هل كان محاي نويا لا هل باي نويا لا هل كي تضاب غل نصور تيج تضاب غل أفر يتوبر تضاب غل أفر يتوبر soo qaada calculatorka ku eeg 7200 ku dhufataa 99 waa 71478 sax ma tahay wa iyaga ma tahay ku fiirisay calculator ku fiirisay ya ilaahi taas waa mid waa xigaag way halkan waa 3 soo ma waa 3 number okay 4 number iga dhig 99 kan 9 kale igu dar oo 999 ka dhig tusaalaha kale ku seenaya saddexan ka dhiga marka adigu axmedow 4 number ii yeeri marka tusaalaha way 6 9 9 1 1 3 3 inta ku eeg 6913 sax lagu dhuftey 999 okay habkan hadaad raacdo ii habkan markasta waxa fudud habkan اوكي جوابته مركب حيتا جوابته مخي نقونيسا هلكان كو دغينا اوكي نمبر كان 9 كان سوما نمبر كان ودن باي مخان كجريا 10 بالغ جريا 10 3 كغو 7 يا الهي نمبر كان كو خيغو وا مخي وهل اوكي مخان كجري 9 9 هل كغو و 8 8 يا الهي اوكي 9 9 كجر و 0 و 0 الا وا 3 نمبر صح و 0 انت سميتها وانا هيستا سدحدا جوابتودي واتابا واي. اوكي محا ايه هري لح سيدا عادي هيد محا سمينا نمبرك اوري محا كدري حلبا كدري اوكي لح حل كدر
todoba okay todoba waxaad ka jirtaa marka 13 kan ka jir todoba 13 ka jir tusaale ahaan wuxuu ahaa 6913 soomaaha laga jiray todoba ka jir waxaan qonaysaa 6900 waxaan sameynayaa marka 37 ka gooysa may u soomaa may waxaan sameynayaa ama halkan ka soo qaad hal marka waxaad ka jirtaa 13 jawaabtu maxay noqotay 13 laga jaray todoba waa 6 okay halkan maxaa ii yaala marka iyo halku waqad waa ever ever kiska dhigo ever kiska dhigo okay halkana 69 ka sideed u soo qaado ilaa wax kale laga jaro ma leh 69 6913 hadii lagu dhufto 999 jawaabtu waa 69 ever 6 ever 87 ya ilahi calculator ku fiiri saaxibada isleedahay okay afar number haday noqoto number kale halkan ku sii raacaya markasta adiga procedure kaad ama habkan raac war saaxibyaalo ma fududahay mise ma fududa fududahay macallimiintu waan ogaa xisaabtan waa taqaanaan ardayda dib ugu dhigtaan dib si aad mar kale u sheegtaan laakiin markastaba ha lagu xujeysto ardayda hal yiraahdo wax keena habkan ku dhufashada waa hab macaan oo max ah marka muuqaalkan aabaha haddaa tahay iyo hooyo haddaa tahay ilmaha waad bari kartaa caruurta laakiin waad maadsantii asxaab badanna halala wadaago insha allah waxaan maalkii cilmiga bixinta ku baran kooban waxaa rabnaa dadkeenna soomaalida weli especially dadka qurbaha jira aada u dhibtoon marka waad bari kartaan waxaan iyagana ku cadcadka meesha jooga dhagaha ugu jafaan waa salaamtiin saaxiibyaal.